soo jeedin ku darid ajendaha fadhiga maanta ee mudane gudoomiye sida ku cad qodobka 74 farqadiisa 3aad xarafka ah waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa mooshin wax ka bedelid ajendaha fadhiga golaha shacabka ama ku daris مدن كدمية إنغو أو تحجلين أي نمو همدة أي شروع دا مانتا أجندها كو جرتا إيو اسمها هي أدا شرعيين تا أديجيادا إيو باريتان كا بيرها صوماليا ساريس أو لوغو تلقالي إن أي كو شقيسو شروع دان أولي هاي بيرها بيرلي دا صوماليا وحانو قدون كا بارلمان كا كعود سنينا إن أجندها فدقان lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay'adda saaris sababaynta codsiga qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14 September 2024 ma quseeyo dhismaha hay'adda saaris ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontroolka sumaha bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed sababtoo ah saaris waxay ahayd hay'ad dhisan oo uu ansixiyay baarlamaankii 10aad November 2020 isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 31 December 2020 waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaankii 11aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqeynta labada gole ee loogu gudbiyay aqalka sare oo aan hay'adda saaris la marinin 2020 waxaa halkan ku lifaaqan go'aankii baarlamaankii 10aad labo dhinaca budgetka hay'adda saaris uma baahno shaqaale cusub waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2020 sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta budgetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto saddex hay'adda saaris waxay ballan qaad ka haysataa deeqbixiyaal caalami ah oo ka taageeraya dhismaha kaabayaasha sida sheybaarada iyo xafiisyada taasoo ku xidhan ansixinta golaha shacabka afar dhismaha hay'adda saaris waxay muhiim u tahay kobcinta wax soo saarka beeraha iyo beeralayda Soomaaliyeed oo qaar badan oo ka mid ahay ka carareen beerahoodii oo ay galeen xeryo qaxooti wadamada diriska ah iyo barakacyaasha dalka gudihiisa kadib markii ay la kulmeen duruufo adag hay'adda saaris la'aanteed wasaaradda beeraha lama falgeli karto wadamada iyo ururada caalamiga ah sida AAC, AU, IGAD, COMES, WTO iyo IWAMA. Sidaa darteed waxaanu gudoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in ajendaha fadhiga lagu soo daro qaybinta sharciga hay'adda saaris kadibna laysla ansixiyo hay'adda iyo saddexda hindisi sharciyeed ee ay ku shaqeynayso mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka waxay kala yihiin kow mudane khaliif cabdi cumar xildhibaan cabdinuur cali aadan xildhibaan doctor saciid maxamed cali xildhibaan doctor suleymaan cali xuseen xildhibaan nuuruddiin culujoog xildhibaan baale ibraahim cabdi xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan cumar xildhibaan maxamed aadan daahir xildhibaan xasan ogaas xildhibaan maxamed shiikh nuur garaad xildhibaan caynaasha xildhibaan maxamed nadiif xildhibaan maxamed ibraahim macalimo waa mahadsantihiin waxaana isakan garaynaayo xildhibaan garaad